Boqorada Estelle-ka oo caanka ah barta TikTok aadna looga yaqaano guud ahaan mareegta social media haddana ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Hargeysa ayaa mar qura waxay ka soo muuqata muuqaalada maanta saacadihii ugu dambeeyay ee social media waxaa inta badan haysata boqorada Estelle-ka taasi oo muuqaal iska soo duubeen ayada iyo sidoo kale saygeeda Haykal ayaa social media intiisa badan qaasatan barta TikTok-ga la dhexmaraya. Boqorada Estelle-ka ayaa sheegtay inay uur leedahay isla markaana waxay tilmaamtay boqorada Estelle-ka in wiilka dhashay uu magac dari doonto aabaha dhalay Haykal. Tan ayaana noqotay waxyaabaha maanta saacadii ugu dambeeyay social media la dhexmarayo iyadoo safar u soo heed caasimadda dalka ee Muqdisho. Inkastoo safarkaasi baaqday, xaalad ka jirta gudaha magaalada Somaliland ayaa markaani waxa u safri doonta dhanka kale hooyadeed oo ka tagaysa caasimadda dalka Muqdisho ayaa safar hayaana waxay u tahay magaalada Hargeysa maadaama gabadheeda ay markaani ku dhowdahay xilliga dhalmada. Boqorada Estelle-ka oo sheegtay inay kombiyuutar soo saartay ayaa tiri waxa caloosheeda ku jiro wiil isla markaana waxaan ugu magac dari doonaa ayay tiri aabaha dhala Haykal oo ah saaxiibkay nolosha wadaagaan isla markaana ay nolosha isku darsadeen maadaama dhawaan ay safar u soo hayeen bartamaha caasimadda dalka Soomaaliya. Inkastoo safarkaasi ay ka baaqdeen haddana isku dhacyo ka jira magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mar ay soo bandhigta calan sida daraadeedna safarkooda oo gadaal ugu dhacay. Markaanse duulimaadka magaalada Muqdisho ka baxaya ayaa hooyada dhashay boqorada Estelle-ka oo ku wajahan caasimadda magaalada Hargeysa halkaas ay tagi doonto saacadaha ugu dambeeyay oo la rajeynay inay ka degato magaalada Hargeysa si ay qayb kaga noqoto farxadda gabadheeda. Boqorada Estelle-ka ayaa maalmihii dambe muuqaalo iska dabaciga soo duubaysay isla markaana ku shaacinaysay in Allah uu ku maneysanayo ubad. Inkastoo ubadkaasi uusan banaanka imaanin haddana hordhac ayay sameeyeen ayada iyo sidoo kale Haykal oo noloshay wadaagaan. Lamaanayaashan muddooyinkii dambe ugu saameynta badnaa dhanka TikTok-ga ayaa muuqaalkan waxa uu haystaa barta TikTok-ga saacadihii ugu dambeeyay internetka 24 saac ayaa la dhexmaraya iyadoo dadka Soomaaliyeed qaarkood aragtiyo iyo kommentiyo kala duwan ay ugu dirayeen kuwaasi oo inta badan ay u badnaayeen wixii aad haysataan waa markii banaanka imaada Alla idinku maneysto ee hordhaca joojiya maadaama aadan weliga awood aadan u lahayn inaad aragtaan ubadkiina ay dhaheen. Tan ayaa noqotay muuqaalkii ugu dambeeyay saacadihii ugu dambeeyay 24 saac ee la dhexmaraya barta social media qaasatan TikTok.